إن لا يمحوها يدنين أيين أسكري يقويس كيس المهيس إسكولا يباهيين وحي يباهيين قري أيدقان يباهيين إنس نكون نولان كارين بقول إشتغاشن دولار إنس نكون نولان كارين أي ستوسة أتابنيسا غضب كاثيقا هذا دوما سنتهين سيدو غبو غضب كاللحن يكو المحوها يفرقديسا كوات حلبانا دو مركز حلكو دو قدنا أيين سيدا دالكا دانتا دالكا يو دينتا ايكو جرت انا ايكو تان او عادل لمن ايكو موغط ايا لوغو تلقالي فرنتي عيدن كحوق دالكا سوا ما عيد مادا قلب كسيدا وحاد اكتهين انا ايكو مديهين وحياوها حلوانا دا فدرالكا دالكا اي وكيلكا كيهين ايكو ايو محوها بلشدو دابا انا اي محوها مشاريري اي هايسي او مالوات todii ay ka muuqatay in mushaarka loo kordhiyo sida aad ogtihiin qodobka 42 farqadiisa koowaad sida diinta waxa uu leeyahay sida uu diinta islaamka ay qabto waa in wax kasto oo la sameeynaayo wax kasto oo ka soo fulay golaha maamulka baarlamaanka inay ku dhisnaadaan cadaalad sidoo kale qodobka 28 farqadiisa maxuu ahaa 2-3 daryeelka arrimaha bulshada ayuu ka hadlayaa askariga kuma eko shakhsigiisa askariga ee wuxuu leeyahay daryeel bulsho leeyahay wuxuu leeyahay caayilo leeyahay wuxuu leeyahay ilmo iskool u dhigto waxaan noo muuqatay xilibanada maanta mooshinkaas saxiixay ee anigana aan hormuud ku ahayn horkacay muxuu ahaa iyaga iga dadaal badnay in ay muxuu ahaa danaynaayeen askariga iyo qoyskiis ilmihiis iskool ay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin guri ay degan ay u baahan yihiin inaasna ku noolaan karin $900 inaasna ku noolaan karin ay si toos ah u taabanaysaa qodobkaadiga waa badan yihiin qodobada dastuurka ee aan soo xigtay qodobka 27-aad daryeelka arrimaha bulshada uu ka hadlaa sidoo kale waxaa soo dhan waad arki waad heli doontiin mooshinka oo qoraal la hadlay heli doontiin markii guddoonka baarlamaanka iyo guddiga maaliyadda aan u gudbin iyada aan idin qaybin doonaa insha Allah fadhiga soo socdo waxaan rabnaa inay nala saxiixaan aqalka sare oo aan maanta nala joogin marka iyagana markay yimaadeen ayaan ka saxiixaynaa maalinta arbacada hadii miisaaniyada la keeno isku soo duub mooshinkan saxiixayna wuxuu ku saabsan yahay in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qalabka sida 4 ciidamo ee dastuurka qodobka 126 oo tilmaamayo ciidanka xoogga dalka ciidanka nabad sugidda ciidamada asluubta ciidanka booliska 4 ciidan ee dastuurka tilmaamayo mushaarkoodu waa askariga dablaha $190 waxaa laga yaabaa 5 ayaa 6 ayaa inuu leeyahay kuma filno hata kuma filno 15 ka hor kuma filno sababtoo ah maxuu guri ijaar uu ku jiraa maxuu ahaa waxaa laga yaabaa baal miisaaniyadeena maalintii $190 loo ansixiyay askariga mushaarkiisa $190 uu noqdo $422 million ayaa korodhay waayo maalintaas waxay ahayd $918 million ahayd 2022 miisaaniyadii dowladdii ka horreysay ugu tagtay waxaa ahay $918 million oo ahay maantana $1.4 million waay marka waa korodhay miisaaniyadii askarigana waxuu ma korodhin aad iyo aad umahadsantihiin muxuu ahay والله هذا horta markii ugu horeeyso waxaan maanta aan shirka jiraayid u qabannay oo saxaafadu hor imid kamid ma aheen arintaas ida laakiin haddana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hadii la amro oo wax lagu dirqiyo amaankooda in la sugo